بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الجبل كان يدجان ذن وحا كدعى ومر بن صلى الله في در يدجال أوده حياة ولا لا وحا أودم به دجاله دي معلمه أودم به كدعى دجمة ذن عدله دجاله دي أودم به وده مري ضد أهل آخر بقى أو ولا لا دجاله ذاتي وحا كو وحي لوي ودبات كسر قرتي أو كده شيء نف يمال وأنك جو يرتي دلك جودهان iyey gar ahaan deegaanadan ay aan joogno miluba xilligan lagu jiro iyo deegaankan oo muhiim u ah xilligani maxaa la yiraahdaa cirif la dagaalanka agagixisada sidaas darteed waxaan rabnaa maadaama gartoorka ciidamada qalabka sida wuxuu rabaa inuu fariin adag uga diro halkan dadka ku foogan oo ka shaqeynaya oo hurinaayo dagaalada u dhaxeeya dadka walaalaha ah ee ku soo laabtay marar badan deegaanadan marka koowaad wuxuu digniin adag u dirayaa dadka faraha kula jira oo ku howlan maxaa la yiraahdaa abaabulka iyo kicinta beelaha walaalaha ah oo mar walba sameeya sababaha ay ku soo laablaabtaan dagaaladaani ku sameeya wuxuuna amar ku siinayaa ciidamada qalabka sida inay tallaabta qaadaan midda labaad oo ah iyadoo markasta ay maxaa la yiraahdaa ay si fiicnayn oo maxaa la yiraahdaa ayadoo markasta ay suuragal ahayn oo aan dagaal sokeeyo inuu dhaco aysan markasta xadgudub tahay oo xadgudub ku tahay diinta iyo dalka iyo dadka ayuu haddana xilliga lagu jiro oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku aadan yihiin ay ku sii jeedaan inay cadowga argagixisada ah la diridaan in uu ku soo beegmaa waxa kaliya oo lagu fasiri karo inay tahay in dhabarjibin iyo hagardaamo lagu sameynayo dagaalka cadawga ka dhanka ah sidaas daraadeed dadka dagaalada sokeeya ka qayb qaadanayo waxaan u jeedinaa in ay garab taagan yihiin ay si bilaash ah oo macna darro ah ugu heelinayaan argagixisada inay ogaadaan qofkii argagixisada u heeliya macnaheedu wuxuu ka baxay garabkii ciidamada qaranka ciidamada qalabka sida iyo maxaa la yiraahdaa ciidanka deegaanka ah ee xaq u dirka ah ee ku howlan ee howlgalkan barakeysan sidaas daraadeed ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin dadka ka shaqeynaya nabadgelyada iyo dhibaatada ka shaqeynayo in ay sida cadawga ula diraan ay qabtaan waxaa marna la ilaawi karaa runtii nabadoonkii sharfanaa ee weynaa ee Allah uu naxariistay nabadoon muqtar oo runtii ku geeriyooday asigoo oo ka shaqeynaya nabadda ayaan darro iyo nasiib darro weyn ahayd in qof u geeriyooday oo qiimahaas leh inuu u geeriyoodo asigoo nabad uga shaqeynaysa u geeriyooda waxaan rajaynayaa in uu noqdo qofkii ugu dambeeyey qiimaha lahaa ee si macno darro ah noogala dilo oo ku dhinto waxaanan ilaahay gadaashiisa nama fidnayo asagana jannada allah geeyey arrinta kale oo iidana muhiimka ah waxaa waaye oo aan rabo inaan ku soo gabagabeyno dalkaani wuxuu lahaa sharci ninka isbaaristaha suuga ah qofkii qof dilo dagaal safeyn ah shuruuca ka taalo oo ciqaabtooda leh haddana dowladda soomaaliya iyadoo maxaa la yiraahdaa dhibaatadan iyo mugga ay leedahay iyo culeyskeeda fiirinaysa waxay soo saartay shuruuc horne oo runtii garsoorka ciidamada qalabka sida loogu wareejinayo in uu arrimaha howlgallada deegaanada howlgallada ka socdaan in uu dhacdooyinka ka dhaca oo soo laablaabtay inuu asaga iqtisaas u leeyahay uu qaado waxaan kaloo iidana bogaadin mudan in baaqa ka soo baxay deegaanka cadale oo ku saabsan in qof dilaa iyo isbaarada dhanka ka ah oo tilaab in laga qaado sheegaya asagana runtii xisbad gaara iyo sidoo leeyahay sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta wixii ka bilaabo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulan qaabka abaabulan u dagaala waxaa qabanaya xeerka ciidamada qalabka sida waxaana la horgeyn doonaa horena tigsan doonaa maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyadoo qof walba dambiga uu gala iyadoonan maxaa la yidhaahdaa sharciga sida uu ka qabo loogu qaadi doono waxaa si gaar ah loo beegsan doonaa oo loo bartilmaamisan doonaa madaxda maleeshiya beeleedyada ka shaqeynaya in ay dagaalka horiyaan si gaar ah loo beegsan doonaa waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo maamulka state-ka in ay waxaa la yidhaahdaa ka qayb qaataan iyagaa yaqaano inay tilmaamaan oo ay sheegaan cidda khatarta ku ah deegaanka ay tilmaamaan ciidamada amniga oo ciidamada qalabka sidana waxaan faraynaa inay soo qabtaan qofkii qulug lahaada arrimaha qabiilka iyo arrimaha dagaal oogistaane inay soo qabtaan ay maxkamadda hor keenaan waxaan ballan qaadinaa garsoor ciidan ahaan in aan tilaabtan uga adag ka qaadi doono qof kasta oo lagu helo inuu kicinaayo dagaal dad walaalo ah kicinaayo waxaan ballan qaadinaa qofka mudan ciqaabta dilka ah in inta lagu xukumay si deg deg ah loogu fuliyo anagoo kaashanayno
madaxweynaha dalka iyo kan state-ka in sida fulintu ay noqoto mid dhaqsi ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa qofka lagu helay isoo dhibaateynaya dadka oo la qabtay inuusan dib dambe uusan ugu soo laaban deegaanka oo laga hayn doono. Waxaan rabnaa inaan dadka maleeshiyada beeleedyada u sheegno waxa ay maxkamadaha milatarigu sababta ay u maxkamadayaan inay ciidan yihiin maaha, waa inay nabadiid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa argagixisadaha iyo al-shabaab. Gudoomiye, waxaan la soconaa in shalay lasoo saaray Baaqi Cadale, madaxweynaha jamhuuriyadda uu joogay, duubabka dhaqanka ay joogeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu joogay, qeybaha kala duwan ee bulshadu ay joogeen. Sidee maxkamadda ciidamadu ay ula falgelaysaa Baaqi nabadda ee shalay Cadale kasoo baxay? Maxkamadda ciidamada qalabkeeda markii oo lasoo saaray labada baaq oo golaha wasiiradu ay soo saareen Baaqa go-aanka qaraarka ah in ay maxkamadaha ciidamadu ay la wareegaan kiisaska ka dhaca meelaha furinta ah oo dagaaladu ka socdaan, way u diyaar garowda arrintaasi. Waxaana la sameeyey ciidamo gaar u ah isbaarooyinka iyo dadkaas xeeraha walaalaha ah oo diriraya inay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa la socod doona xeeryaaliye kaas oo hubin doona qofka ciidanka ka hor istaaga inuu amar ku sii doono ciidanka inay tallaabo qaadaan haduu diriran meesha lagu toogto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaanka qofkii ciidanka inta hor istaaga ku dhici kasoo jeeda maleh, qabiil maleh, waxaa waaye tuug dhinta waaye, burcad dhinta waaye, ma aha qof reer ah oo dhintay. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inay Baaq waafaqsan shareecada Islaamka, waafaqsan qaraarka golaha wasiirada, waafaqsan shuruucda dalka ay soo saareen. Annagana waxaan diyaar u nahay Baaqaas inaan fulinno, ciidamaha ka howlgeli doono, waxayna ka shaqayn doonaan in isbaarooyinka iyo dadka maleeshiya beeleedyada hormuudka u ah inay taargad gareeyaan. Waxaa la socod doona ciidamadaas sharciga ku shaqeyn doonaan. Waxaa la socod doona qof xeeraaliye ah oo hubi doona qofkan inuu khatar amniga ku yahay. Haddii uu diido hubka dhig oo dirirane, waxay ciidamadu amar u qabaan inay tallaabo ka qaadaan, ay nolol iyo geeri mid ay ku qabtaan qofkii dhinta. Marka dadka deegaanka waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu yahay tuug dhintay, inuu yahay dambiile dhintay. Magac dambiilaha uu leeyahay waa dambiile qofkii oo la dirira ciidamada asigoo weliba isbaara dhiganaya ama dad walaala isku diraya. Marka waxaan rabnaa inay saas ula socdaan howlgalka. Waxaa qayb ka naga doona howlgal sharciga waafaqsan oo la socdo sharciga oo naga doona. Waxaana qayb ka naga doona xeelalanta ciidamada qalabka sida si loo hubiyo qofka tilaab laga qaada inuu yahay qofkii qaldanaa. Gudoomiye, waxaan la soconaa in gobolkan Shabeellaha Dhexe aanooyin qabiil dilal siyaabooyin kala duwana isbaarooyin iyo dhibaatooyin badan ay ka dhici jireen. Maxaa maxkamadda ciidamada xilligan kusoo beegay in gobolkan si toos ay uga howlgasho gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmadan Cadale? Su-aashaasi waa muhiim. Waxaa xilligan ugu soo beegay waxaad ogtihiin dad ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaankan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ku jiraan halgan barakeysan oo khawaarijta iyo shabaabka lala dirirayo. Dagaalkii oo socdaa waxaa dhacday in iyadoo dad maxaa la yidhaahdaa ama maangaab ah ama cadowga khawaarijta ah uu soo dhex maray inuu dadkii deegaanka ahi walaalaha isku diro oo dagaalo ka dhacaan halkaasi. Waxay sababtay arrintaasi inay hakad geliso dagaaladii socday. Saas darteedan waxaa lagu madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu u yimid, kii state-ka uu u yimid, ciidamada iyo garsoorka ciidamada qalabka sidana ay fokuska halkan u soo saareen. Arrintaasi iyadoo laga duulayo, waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya qofkii dhinta inuu yahay in uu qof nabadiidko kale loola macaamilayo. Maxkamaddu waxaa loo sameeyey shuruuc cusub oo leeyahay garsoorka ciidamada ayaa ka howlgelaya arrintan oo qaadaya dacwadahani. Markii intii looga soo sameynayo maxkamadihii caadiga ah, arrintuna ay caadi kusoo laabanaysa meelaha howlgalka lagu xiroyo dhamac waxaa kasoo geli meeshan keliya maaha, meel kasta oo howlgalla ka socdoona gobollada dalka ka mid ah waxaa ka howlgeli doona garsoorka ciidamada si maxaa la yidhaahdaa qofka qaldamo ama ciidanka ka tirsan ama maleeshiya beeleed ah ee cadowgii meesha laga dulqaada foodo ka sameynaya isbaaro dhiganaya qofka shacabka dhibaateynaya tilaab degdeg ah loogu qaado meeshan loogu qaado. Waxaa la ballan qaaday oo dadka deegaanka iyo madaxda qaranka ballan qaadeen qofka lagu helay inuu khatar ku yahay amniga in meesha markii maxkamaddu go'aan u gaartay isla meesha lagu fuliyo oo waqti dheer aysan qaadanin. Sababta keenta waxaa waaye dadkii inay lasoo dib maray halgankii oo la rabay in ama argagixisada iyadoo dulmareysa ama dad wax magaalataa ay dhibaateeyaan. Waayahay Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay? Baaqeena ugu dambeeya waxaa waaye annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qofka maxaa la yidhaahdaa lasoo qabtay oo dilka deegaanka horta deegaanka waxaan ka dalbanaynaa dadka oo maxaa la yidhaahdaa ama state ka ahaado ama degmada ha ahaato ama duqeyda dhaqanka oo shalay Baaq wanaagsan soo saarta ahaato, waxaan ka dalbanaynaa inay tilmaamaan dadka khatarta ku ah, kuwa horjoogayaasha u ah maleeshiya beeleedka inay tilmaamaan ciidamada amnigana waxaan ku amraynaa inay kuwaasi soo qabtaan. Annagana garsoor ahaan waxaan ballan qaadaynaa qof kasta ciqaabta uu leeyahay inuu qaato.